maanta waxaan la joogo macal abshir oo naaga imaaday ceelisha biyaha macalinkan ceelisha biyaha wuxuu ku heystaa dugsi oo caruur badan oo ku heesto oo maartay oo mudub oo ku noola ee waxaan u sheegay macalinka in meesha oo degnaa la dhahay ka guur oo maartay dadkii oo dugsiga oo markii horeba oo u dhiseen ee u baahdeen ulkii marka macalinka ardaydii wuxuu isku heystaa wuxuu u baahday inuu meel kale u guuro meesha uu guurayna in wuxuu helay qol banaa ee sheek dul banaan oo helay dulki banaan in loo iibiyo si maartay ardaydii oo inta u joogeen oo xad u kasto sababtu ay macalinka hadii oo meel kale u guuro uma helay ardaydii oo had isku xiran waxbarashada ka sii halaabayso uuna ay jiraan dad oo agooma ah dad kale oo maartay oo waalidiintooda oo wax iska heysta marka macalinkan wuxuu Soomaali weyn oo ka codsanaya khaasatan muslimiinta meel walba ay joogaan dad iyo dad ka codsanaya in la caawiyo oo laga garabsiyo dugsigaasi sidoo ku gada lahaa dhulka oo na ku dhisi lahaa in laga garabsiyo sadaqa jaariya sadaqada waxa ugu fiican waxa waaye waxyaalaha oo maartay sadaqa jaariya ah waalidiintaada sidoo aabahaada hooyadaada waalidiinta awoogaa oo dhinta ayaa u xurmayn karta in oo maartay sadaqada u bixi karta sadaqa jaariya ay u noqoto maanta adduunka wax lagu yahay waxaa baxsata qiyaamana oo u baxsanaysa sadaqa aabahaada oo dhintay ama awoogaa dhintay maanta cunug muslimna soomaaliya waxa lagu baro qur'aankii wax adduunka ugu fadaban lagu baro wax la heli kara maaha waa ka qayb qaadan kartaa ha yaraato ha badnaado taleefoonka lambarka shaashadu saaran yahay macalinkaan hadli doono faahfaahin sii doono macalin soo dhowo macalin abshir waa dhowahay bismillaahi raxmaani raxiim الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسيدة ولالك أوشيغي دوكسيغا حوكويا لا عيلش بيها دوكسيغاس لولا نغا هادا أنغا أنكو جيرني أيا ماركتي كغورنا ليري دوكسيغا عيال كيسا ويبدينهين حين سكوكو جيران دادن يراه iyo dad wax haastay isku jira dugsiga wuxuu u baahan yahay marka in dhul loo iibiyo si dadkaas ay uga faa'iideystaan dhulkaas hadaad ma aragtay aad ka qayb qaadato ajir weyn ayaad ka helaysaa waa sadaqa jaariya waliba sadaqada bulkeetiga aad ka dhisto oo dugsiga aad dhul banaan aad dhisto iyo midka iibinta waxaa fiican midka iibinta ayaa fadli badan sababta bulkeetigan ama waxa way jingadan muddo kadib iska dhamaaneysa laakiin dhulkan ma dhamaanayo dhulkan ma dhamaanayo inta dhulku u jiro uu sii jiraya diinka Ilaahay ayaa lagu baranaya ajirkan wuu ku soconayaa adoo qabriga ku jiro nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu dhahay saddex qofood ajirkooda ma go'o marka ay dhintaan xitaa waxaa ka mid ah qof sadaqeystay ama baxsaday sadaqa jaariyada qof waxa way sida qof masjid dhisay ama qof dugsi dhisay oo kale ama iibiyay ama dhulki waqfay waxa weeyaan ajir weyn ayuu ka helaya si fiican ajir weyn ayuu ka helaya marka waxaan haysanaa dhul banaan dhulkaas ayaa la rabaa walaal inaad ka qayb qaadatid qof kasta muslima oo muxsina inuu ka qayb qaato waxaba kama noqsaaminayso maalkaaga sidaas ayuu ahaanaya maxaa yeelay Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa ku bedelayo wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin wax aad bixisaan ma jiraan ilaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bedelaa inta wax irsaaqdana Alla subxaanahu watacaala ayaa ugu khayr badan maalkaaga ma noqsaaminayso midda kale waad ku caafimaadaysaa haddii aad xanuunsan tahay ama dad ay kaa xanuunsan yihiin isbitaalkii aad ku rafaaday meelaha caafimaadka aad ku rafaaday intaba iskaga dawo noqoto haddii aad u niyeysato sadaqo sadaqadaas inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala kuga caafiyo ama ubadkaaga ama waalidkaaga ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kuga caafinaya nabi calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri daawu maradaatikum bisadaqaat dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqooyinka ku daaweeya marka sadaqada inaad baxsatid oo aad u niyeysatid waalidkaaga waxa uu sii daran midda laga helayo maalinka qiyaamo ajir aad iyo aad u weyn ayaad ka helaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadli weyn kaa siinaya iyo wax aadan filaynin asxaabta arrimahan oo kale way u tartami jireen markii wax khayra loo soo sheego way u kala hormari jireen cusmaan ibn cafaan saxaabiga la yiraahdo asxaabta radiyallahu canhum iyo rasuulku wuxuu u iibiyey ceelbiyood ayuu u iibiyey markii magaalada madiina ay u soo hijroodeen marka waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadatid dugsigan iibkiisa
قف كسته وحا او اودو وحا او فضلق بضان واي والا ليال قف كسته مسلمة وحا او باقا انو دوكسي كقيب قاتو لولكاس ايبكا ووقفكا إلهي سبحانه وتعالى أني يستدر تيسا وحانا أغيب قادر كرتا قابب كالدوين صدقه ده يران ماله العقد قولي ولقو إبنا أيو وحالي يعني حوغا إسكب بدانتا لكن حق إلهي بكيس تهيو هدي إسكو إمادة وصومالي وين إسكو إمادة ويفضل تهي هدي آد مانتا هوي دال أم أباها ما أقول لكال أم أغوغا أني هستو وحي إلهي كودي بهاي رات هبطناتو 8 دولار بغل دولار كون دولار انت إلهي كسيي لغو كون دولار وأني سكرتا سيد إلهي وانسعنا ما أكوسيي ما أنت صدق هذا يران ملك لمبرك شاشته سارية هاي كن يسوع إلهي درتي سحكم الملك بغض دور أبي حسي أو ما أرتي أو ما لا يعني كعب بحدي أما أرتي وحيالك كعب بحدي وعكارخ كعرف عن إن إلهي درتي سأني يسوع عروج تاس إسلام كوه حلو برايو أو ما أرتي دوسي نلاقي دعاية إلهي درتي سأني يسوع وحأني سكرتا هل دولار نص دولار أني سكرتا بغض دور كن دولار أنت إنك بدن أنت إلهي كسي واسع نمذا oo ilaahay ku siiyay ayaa lama aamili karta insha Allah ta'ala ugu dambeyn waxaan leeyahay macluum waxaan leeyahay fiidiyowga ma ahan mar hore waa had bish 9aad ayaan duubayna bish 9aad ayaan ku jirna waa bish September had ayaan duubayna fiidiyowgan ayaa loo maleeyin fiidiyo hore ilaa fiidiyowgan fiidiyowga ka horay mar aan soo duubay haddaba waxay dhahayaan fiidiyasha ma hormo ahaay dhahan fiidiyowgan aad soo duubayn dhid ka fiirneysa anaga hadda waxaan duubayna bish 19 bish 9aad 2023 duubayna fiidiyowgan haddii uu ku soo gaaro xilka la daawato waxaan ka codsaneyna in macallinka aad soo wacdo aad wixii awooda ku dhigto intan video cusub yahay oo sanad aan bilay yahay lacagta aroonta lagu jirano way ka sii fiican tahay haddii aad la soo gaato ilaahay ku soo hadalsiyo marka walaalaha meel walba ay joogaan waa ognahay dadkeena Soomaalida qaabo badan wax u bixiyaan dad oo saqay oo wax diiwaan waaye marka waxaan ka codsaneyna isku bawaabina naftina in aan caawisan walaalkii oo naftaada ka qaad sadaqada hadda la bixinayo waa dugsiga ah waxay tahay caawada oo dugsiga ah waxay tahay naftaada ka qaad nafta oo qaad wixii hadda macallinkan ardaydu haya laakiin hadii lagu caawiyo ardayda in dugsi oo furto adigana ajir ka helaysa asagoo ay roon tahay maartay meeshii ardaydu iyo shaqadeysii meeshii ku sii wadaya oo xifdinta quraanka marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan khayraadka isku taageerno wixii wanaagsan isku taageerno macallinkan hadii habeen wax u taagan yahay inuu wax baro dalinta Soomaaliyeed mid kale macallinku waxaanu sheegay dugsigiisa inuu dhigato arday badan oo agoon ah oo asiga hata waxba ka qaadin ayaa jiro iyo dad kale oo waalidintooda oo say wax u raban wax u dhiibaan dad iska normaal oo Ilaahay wax siiyay oo waxooda iska baxsado qofba ma ceelinaa macallinkan sidii oo maartay xaaladda ay tahay ayoon oo ula macaamilaya ardaydi oo loo keeno ayoon diinku ku baraya ilaa waxa ugu muhiimsan amaano haya oo quraanka dad baraya inoo lacag iyo waxyaalo kale fiiriyo ma aha marka walaalaha muslimiintana inay ku caawiyaan ay dugsigaas la dhisaan la garab istaagaan hadii dhulka la iibiyo la garab istaago dhulka markii dhiibata dhismadii lagu taageero adiga hadii aad fikir ahayso oo maalka ku caawi dhulkii haddaa dhul banaan u hayso ilaahay dad isku caawi oo dejo meesha oo degan yahay oo ka dhow yahay ama halala iibiyo midkan insha Allah ta'ala waxa ay go'sanayna wixii ilaahay iga soo qaado ha lagu soo caawiyo lambarkana shaashada soo saaray ugu dambeyn macallin maxaa usay ugu dambeyn waxaan leeyahay muslimiina dhulka salaaga qayb qaato qof ala qofka ka qayb qaato ilaahay bedel ha ka siiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala ajirkiis ha badiyo qof kasto muslima dhulkaas ha ka qayb qaato ama waa soo booqan karta dhulka halkaas ku yaala eelash biyaha lambarkaaga sheeg si dadku ku soo xayiraan lambarka furu waa 7 15 43 12 kaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa shaashadana waa soo saari doonaa shaashadana waa soo saari ilaa ka soo qaado hayraanta badato hal ugu soo caawiyo sadaqada kala baxso sadaqada jaariya aabahaaga abuugaaga iyo nafsadaada u baxso insha Allah ta'ala inta ku soo gogoyna walaal